السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو عنا ونكسن دعوة ضيال waxaa si aab samiye inoo ugu furmay munaasabadeenii yaweyska khamiista iyo gurbar waaqo oo toddobaadkan ka dhici doonto hotel nasteex ee magaalada burco isla markaas ay ka qayb qaateen shirkado badan iyadoo lagu heli doono abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin laptopno 4G mobilo sim cards ay ku jiraan adeega loo yaqaan muraad ama hadal oo hadaalin waxay nala jooga marti sharaf badan ay ka mid yihiin xildhibaano professoro ugu horeyntii aan ku soo dhaweeyo xildhibaan Saciid Axmed Raage oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco isla markaas uu qabilsan arrimaha bulshada ay soo dhawaaday. Assalaamu ala sayidina Maxamed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan bandhiga fanaadka ay soo bandhigayaan Ismaaciil guri barwaaqo. Waxaan ilaahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ku gudbo bandhigani waxa weeye bandhig masriixiyeed lagu soo bandhigayo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa looga wacyigelin lahaa waxyaabaha aafooyinka ee khatarta ku haya mustaqbalka bulshadeenna. Taasi ugu horeyso waxyaabaha mukhaadaraadka ee barwadaha. Taas waxaynu kaga gudbaynaa inagoo iskaashana bulshadeennu dhammaystiran si cilmiyaysanna uga shaqaysana. Iskaashiguna wuxuu ku muhiim yahay xuduudda bulshadu waxa weeye 700% dhalinyaradu inay ka qayb qaadato inay ka fogaadaan waxyaabaha madowga mugdiga gelinaya mustaqbalkooda. Balwadaasi waxay keenaysaa qofkii inaanu shaqaysan, inaanu si hufan u fikirin, inay caafimaad darro la soo dirsto, inay dhaqaale xumo la soo dirsto, noloshuna uu intuu nool yahay ku jiro mid aad iyo aad u xun oo adag. Intaa haddaan ka gudbo, barnaamijkani waxa kaloo uu lagu soo bandhigayaa sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha bulshada ka qodqoba oo ay ka mid tahay qabyaaladda laftigeeduna. Iminka waynu ka korannahay, waxaynu doonaynaa ummaddu inay isdhex gasho, inay gacmaha isqabsadaan. Abwaanka iyo kooxdiisana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, sidaa dadkiina iyo dalkiina aa u wacyigelinaysaan una hanuuninaysaan waddada toosan ee horumarka. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga ah ee idinla qaybsanaya inay idin dhiirigeliyaan si ay bulshadeenu u noqoto bulsho jira oo leh jir fiyoob iyo maskax fiyoob. Barnaamijkiina wuu inoo furmayaa, waxaa kaloo inala jooga barofesorka. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kooxda kale soo bandhigaysa riwaayadana waxaan leeyahay idinna sidaasi leeg, aad baan idin salaamayaa. Waxqabadkiinana waanu soo dhoweynaynaa, waxaan inaga helaydaysaan wada shaqayn buuxda. Salaamayaa, waa arrin aad u fiican barnaamijkan oo maanta halkan ka socda habeenkan oo deerkan nasteexo. It is the best for us to understand what the future of our country of Somaliland is. Waxaa la u baahan yahay arrintan halkan caawa ka socota inaa baalka la dhigo qaadka inaa faydo ama future lahayn in mustaqbalkeena. Because it is killing you the education of your life. Adaa qaadka doontiina joojisid inaa xoyaan inaa waqtigaaga ku lumisid waxbarashadaada iyo dantaada weeyaan. That is the best way so that you can stop this pressure of God. Munaasabadeennu si aan samayay inoo furantay isla markaasi waa xamd eebe. Kama maqnaa caweyska sida idin muuqday guri barwaaqo nadra yar kooxdii oo dhan se waxaan la hilmaami karin oo aan laga tegi karin. Waxaan caawa halkan qalab inooga muuqda ay ka mid yihiin mobilada Itel waxaa bixisay shirkadda Haldoor iyadoo wakiil uga ah shirkadda Itel ee soo saarta mobilada casriga. Waxaan u mahadnaqaynaa in ka badan milyan jeer sida ay dadkooda iyo customeriskooda iyo macmiilkooda ay u garteen in ay wax ku soo celiyaan. Sacaligula soo dhaweey Haldoor. Waxaan u yeedhayaa Mustafa oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Haldoor isla markaasi caawa-caweyska inagala soo qayb galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa mar sharaftan ka soo qayb gashay caweyska ku ibraamo. Runtii caweyskan oo kale waxa weeyaan caweysyada lagu talagalay dhalinyarada magaaladeennana waa ku yaray. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada gobolka Kutoo Dheer inay caweysyada noocan oo kale ay joogteeyaan.
تامركن لاهي قبالد سومااليلان انتا ولا ترتميا waxay ku kala duwan yihiin waxa dhalinyaradu qabato dhalinyaradu waxa soo jeedin lahaa inay gobolkooda ay target ka koobad ka dhigtaan haday noqoto horumarkiisa haday noqoto caawisada noocano kala ah ee lagu tartamayo maadaan haday noqoto dadka dhalinyarada ee haldoorka inay soo saaraan intii group-ka kuri barwaaqay group-kiisa aad baan soo dhawaynayaa waan u hambalyeynayaa sababtoo ah waxaa jira dad iyagu ay ka khibrad badan yihiin ama ay ka waayo aragsan yihiin oo gobollada kale ay buunbuuniyaan dhalinyaradooda islamarkaana noqda dadka ugu caansan dee Soomaaliland. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo dhalinyaraa reer Burca oo wax weeyaan wax la yimaado in la taageero la yidhaahdo well done. Taasi waxay saamaxaysaa in qof kasta uu kusoo dhiirinaado waxa uu hayo himiladiisa inuu ku dhiirinaado in ummadda soo bandhigo. Intaa waxaan leeyahay dhalinyarada gobolto dheer marka la soo gudo gobol shirkadda Haldoorto Energy Company shirkadan waxaa la aasaasay 2013-kii muddadaas sidana way shaqaynaysay. Waxay shirkadda kale kaga duwan tahay, waxay focus ka saartaa bulshada ama gobolka ku taalo inay la dhiirigeliso customer-keeda iyo bulshada dhanba waxna ku soo celiso. Runtii barnaamijka waxaan ka qayb qaadanaynaa mobiladan halkan horteena ka muuqda waxa weeyaan Itel Mobiles, waxa weeyaan caawa barnaamijka waxaan manage karinayaa group-kan si loo bixin lahaa. Clear-ta anagu waan ku maamusnay runtii shirkadahan oo kale, shirkadan Itel baa la dhahaa, waa shirkad waddan ku cusub, brankeedu Hargeysa ku yaalla, anagu waxaan nahay wakiilkeedii maadaama ay head officer-kii Hargeysa ku yaalla. Runtii baalanteedu loo bogay internet-kana aad u fiican, waxaan kusoo gabagabeynayaa small business kale magaalada ka jira, waxaan rajaynayaa iyagana inay ahaadaan kuwo bulshadooda wax ku soo celiya oo la iskaga deeda inta wanaagsan, waayo haddaan dhalinyarada iyo bulshada wax ugu soo celin, bulshadana waa bulshada aad meesha u timi ee aad u shaqeynayso. Waxaan rajaynayaa in small business-ka ama ganacsiga Soomaaliland ka jira gaar ahaan Burco inay wadadan raacaan. Shirkadda Haldoor aad baan ugu mahad celinaynaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha ay bixiso shirkadda iyo waxyaabaha ay qabato. Marka kulaha uga soo tarerararan ujeedda fog baan lahaa, ammaanadan dhan lahaa, awrkii bedel baan lahaa, wax xunbay cuquuba raacday anigu ka aarsan maye, ilaah baan talada saartay oo ilaah baan talada saartay. Ilduuf baa shax kaatilo irbadna geel laguma qala inanta dharka bilugaysata deganay deganay ma dareentay ina kuu dilanahay ma dareentay dadba kuu jeclahay ma dareentay. way raaqiyo waxaan weydiinaynaa su'aasha ah aynu eegno beachkeeda. Way waxaanu weydiinaynaa raaqiya erayga addoon asalkiisu waa af carabi, af soomaali muxuu ku noqonaya addoon? Erayga addoon, erayga addoon, addoon ma taqaanaa? Erayga addoon asalkiisu waa af carabi, af soomaali muxuu ku noqonaya addoon ma taqaanaa? Addoon ku wixii bila aadan waad ku adkaysanaysa. Way aad u mahadsantahay, way garan weyday, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay inantaas, aad u mahadsantahay. Deriskii waa doonimade cishqigiinaya dada waalidkiina rae darege soo marenaya harka galay hurdadu way xuntee hooy maxay sheexshay
balinaan habaar qab maxaa hodani weydarshay deriskii waa doonnimade ishtiginaya dada waalidkii naare dareege soo marinaya qarnigii sagaalaad sagaalaad saylac buu jacaylkani jacaylkani soomaali kaga yimi sow saylac maahayn saldhigii labaadee labaadee ku sugnaaday cashaqu samaadii berbera iyo sow saaxil maahayn qarnigii sagaalaad sagaalaad saylac buu jacaylkani jacaylkani soomaali kaga yimi sow saylac maahay watura watura shaafi saka ilaah ugu beeg anay baalaya naga guroobsila mareede waxaan waxaad aniga iga soo kaxisay dadkaasaa idaan soo kaxisay wad yaalkay wad wad shaafiicu su-aasha kuu soo baxday waayahay wa su-aal waxa weeyaan maadiya waxaad sheegtaa xubinta jirka waxaad sheegtaa xubinta jirka ka mid ah ee oxygiinta jirku helo boqolkiiba afartan qaadatayadu keligeed halkaa madax banaani aynu u kala aamus aan kuugu celiyo xubinta jirhka ka mid ah ee oxygiinta boqolkiiba afartan yadu qaadata waad ku adkaysanaysaa inay maskaxda tahay ha loo saabiyo ismaaciil baa guddoonsiin doona waxaa ku jira mobile itala ayo shaafici guddoon kana dareen bixi barnaamijka iyo saad u aragto orta ilaahi baa maalis kale saaxiibkay guri gurba aqoola gaaday barnaamijka inaan ka soo qayb galo daawado kaftanka iyo caweyska ka qayb qaataan oo yimi aad baa umahadsantihiin barnaamijkuna waa barnaamij qiimo badan aytalan qaatay raggaan saaxiibadnahaynana dee kulli madasha way fadhiyaan dhammaantiin waa mahadnaqayaa wadaada dhakhtarkiiyo dhanka ama maro mid yaaro ii dhibtaan ka dhowrsanaya ugu horeynta waxaad ii sheegtaa magacaaga martida ka soo qayb gashay barnaamijkan magacaygu waa maxamed kiraamo waxaan ahay arday ka mid a ardayda dhigata jaamacadda golis ee kombaskeedu yahay burco aad buu mahadsan yesuus kaga warbixiyey su-aasha markana weydiinaya waxay tahay su-aal dhaqan ah
way waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano ayax yar ee aan duulimaadka baran intaanu carcarin meelahaas aanu duulin magaca loo yaqaano aya dhammaan su'aalahaas aqoon ahaan ayaad uga faa'iidaysanaysaan marka aanu barnaamijka soo gebagabayno ayaanu wada furi doonaa isla markaas waad nala eegi doontaa inay sax yihiin iyo inaan waxaan iska soo diyaarinay ay yihiin meesha wax ku jiraan haddaan dareemaya iska dah markii aan ku dhehdeen dhehdeen dhaayaha ku saaraba jacayligu dhammaayo dhammaayo uu igu dhammaado lafuhu u dhaadhacay kaa dhowrsan maaye waa ilmaha yar ciyaalkaa way waata ku xigta sahad sahad soo kacay gudi mikrofoonka way way haye su'aasha aan u eegay gudi mikrofoonka masraxa soo istaag uga horreyntii magacaaga dadka u sheegaye way waxaad sheegtaa najax xuseenay muxuu ahaa nebigii nebi ibraahim adeerka u ahaa muxuu ahaa nebigii nebi ibraahim calayhi salaam adeerka u ahaa nebi ismaaciil ood ku adkaysanaysa aan kuu eego aad baan uga mahad celinaynaa way geran weyn allowhay na kala wadinay waa ruux laba isjeclo liibaan ku warto aniswa inaga yeel aniswa inaga yeel jibriil kanadi allowhay na kala wadinay ax waa ruux laba isjeclo magaciisa laynii sheegay jibriil kanadi ayaan su-aasha weydiinayaa jibriilow waa su-aal gooraaba taagnayd waxa aad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyay dalka jabuuti waad ku adkaysanaysaa inuu yahay xasan guureed abdi doon ha loo sacabiyo wuxuu ku guulaystay mobile itala aad buu umahadsan ka warbixi barnaamijka barnaamijka aad buu fiican yahay marka loo eego xagga dhallinyarada aad iyo aad baa lagu baahan yahay aad baa umahadsanta haye tus haye thanks imay labiskaaga wax ka dhimano dharkana adiga isku dhuuje dhegagara xiirto rag iska dhige ax dhaqankii biise haygu soo dhicin sida meel dhaslaan iska dhowra sida dhul abaarsadankaaga naxa dharkii jidhkan ku diida hoy lugahaygu aday ku eryaan gacmahayguna aday ku qabtaan ax lugahaygu aday ku eryaan lugahay gacmahayguna aday ku qabtaan soo dhawo drdrdrda lugta aan ku saare ha dheesha dheesha dharwac dharwac aan dheelo alla dharbash dharbash aan cayaarne hablaha fursadaan siinaya ha inantaa dharka booda haysata adiga yaa ku imaada ha adiga ha
jacaylkeennu waa midaan duumin dulqaadiya yeesho sharafo inagu aynu wada daryeele dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye areeniyawa xanuun darane jacaylkeennu waa midaan duumin dulqaadiyo yeesho sharafo inagu aynu wada daryeele hadda waad iskaranaysaa iskashe ha kuwa ka horreeya ma sheegay adan ku sheegay iisoo dhow waxaad sheegtaa koobkii kubadda cagta ee 2006 halkii lagu qabtay waxaa lagu qabtay Brazil waa ku adkaysanaya xalay duruustii lay dhigay markaan daawalaabu dayxii habeenimo iga galay daruura italaralam inaan dantii wado ama uu dugsiga jiro diyaarada ma raaco jacaylka uma duule dareenkan xasuusta qaadanan diidayn isna i danaynayn dadalkii cusleeye haskawin sahad ilaah ugu bay aad baad umahadsantay su-aasha waxaad sheegtaa maxaa la yidhaahdaa biciidka lab maxaa la yidhaahdaa biciidka lab af soomaali ahaan loogu yeedhaa haye wakhti wuu soconayaa biciidka lab geenyaa la yidhaahda talo dhowa qaar ma isku kaa qabanaysa aad baan ugu xumaay ood mahadsantay haye ii dhaqso biciidka lab maxaa la yidhaahdaa
أدوان وحماي إلير ما معها معني أدوان وحماي أدوان وحماي ما يقولون هو إلى وضعي والبعي إلى وذي واللوات إلى وأنت إلى وذي وحي أنكر هيا إلى وذي واللوات إلى وأنت إلى وذي وحي أنكر ها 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 هاي هبلوه قتلة فرصة دي ناس كأن الناس ده رجوا كواكو هاللي ده وحنا دراسة هاي ده ساتر هوا بغنى سوى لك ها ويا هاي سؤال شمر كان كهر تعالى هاي ويدي انوي واحد شكتو سؤال لك انا حل ما يا الله بلاوي سلسله دي عنك هيدي سيل سنه كيبا لغا دوني تاريخ اي وقت ان ان كوغو عليو حل ما يا الله بلاوي سلسله دي عنك هيد سيلي ساشا سويغو عدد تنقر ايه عدد ما تنسي ساشا سويغو عدد تبتري ايه عدد ما تنسي ساشا سويغو عدد تبتري ايه عدد ما تنسي ايه فور تشيكي ايه ايه كو قاريس كيبا قلي ايه واسا عدد ايه كاررك ايه غاني برقور ايه كاررك فور تشيكي كتر نسوا ايه كاررك اشكو لحوالي ناي idde afrikoy hurudoy ani hashaydi hurudoy haleli waye hurudoy hamal sara hurudoy ani hashaydi hurudoy la haleli waye away hana dadadi ogtaye mahada aye de afrikoy hurudoy ani hashidi hurudoy haleli waye hurudoy hamala sara hurudoy hayin sidi si hurudoy erka cod qorti kusti inanka xog lagu saxabiyo waxaad sheegtaa labada wadan ee sonkorta ugu badan adduunka soo saar halkan ii kaal xaggan haye wadanka Brazil iyo wadanka la yidhaahdo South Africa labada wadan uu ku adkaysanayaa aad u baahsan yahay garoon taxi hididiyoy adduunya hal baa lahaa oo hashii horarbay gacunay oo hadhuu madhanbaan sidaa ay xaggan ku hagaajiya waxaad sheegtaa nabiga lagu soo dejiyay kitaabkii injiil xaggan ii soo eeg nabiyullaahi ciise calayhi salaam waanu eegaya waanu eegaya way waayahay caadi ayay ku guulaysatay saacadda ogle meelaha ma ku qoray ninkaasaa soo dhiibay oo yidhi aanu dakaga taasaa ku celiya
sodoran aku gudusi bay way aragtay kala fur adu kala fur kee ka qabtay kala fur ta kana tus ka labis kastay xirato la xirnaas ama qofii hadiyani sawa caadi adku gulistays raahada adunkiyo rahmado daaysay raahada adunkiyo rahmado daaysay rabbigeen intu shubay rariyuhu naqoobeen rabbigeen intu shubay rariyuhu naqoobeen raah qaylinayo rukastaaba doogtahay raah qaylinayo rukastaaba doogtahay ramaas kiya alentuna bay bay raka dambe rasqabo kiyala rahu qaylina yor kasta badugtahay waxaad sheegtaa koobki kaarka socda oo inuu fududayna waayay waxaad sheegtaa koobki adduunkee 2006 waddankii lagu qabtay bismillaah waxaa lagu qabtay waddanka Germany aad uu maasi ugu guuleystay hadal way socotaa inoo aamusa fursadaha inaga cunne jacayli helyooy hanay ilaa ciisaay maray mhaybine way hay ogan buu igu wadaa hablahataan ugu jalaa ayaan ku hadaqayaa hablahataan ugu jalaa ayaan ku hadaqayaa jacayli helyooy heray ilaa ciisaay maray mahaybine way haya idin laftigaa soo kicitaa tilmaantay soo kici gabu igu wada sahad aniga cuna fursada waxaad sheegtaa su-aal hore u baxda weeye halka ay iska galaan banka iyo kaynta maxaa la dhahaa kaynta iyo banka aani meesha banaa u bedel hooy googaana isku gadh ufudee anaa su-aalihi hadaba fudaynaya imika waa googa googa korqaad wax boqol ilig leh oon berur kala goyn wax boqol ilig leh oon berur kala goyn alla iisisana halkana o dhig waxaa iska qaad yeelko wax boqol ilig leh oon berur kala goyn garweyn waayahay iska iqo